galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jireen sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogolaa ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tana saasaa loo maamulaa layidhi. Tiya soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa layidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo la isku daalo oo la baahdo oo la ooma arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu dhamaato, hal wareeg le ku dhamaato. Hal wareeg waa diidan aanay xalna kuma imaanaynaa misena. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin, haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa, dalkeennana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kalena loo geliyo ma rabo. Anaga jaake dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay ku soo aaday u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkan saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Haddaa leedihiin saa u aragtiin, maa si ka ficanaa jirtana, talada nafteeda waa nasiin karaan qaba. Anaga moogtahay sida anaga aan u aragna inaad u aragtaan keliya maaha, idinkuna aragtiya leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo daayir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula qof ku soo maamusha ma jirto. Guddiya la samayn jiray waa joogi jirnay, cid walba doorasha guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda kursiga qabiila iska leh, guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan, annaga waxaan rabnaa wixii la soo mari jiray, haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan la soo mari jiray in la maro. Taasaan xaqa u aragnaa. Waddankana badbaadadii saasay ku jirtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan anaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan. Anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas, qof kale hadda qaladka la wado ma jiro. Waxaan isleenahay qof keligii taliya waa la soo arkay, waa la mahadin waayey. Marka waxaan leenahay talada ha la badiyo, asigana talada ogolaadaan rajaynaynaa. Waanu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaano, ku xirnow IBS Bank.